السلام عليكم اصحابتي كان جنرال كسور وادا ومر كلي مو قال كلي ولكن هاز فوركيس مالمان ما دام واخ مو قال ان سو جلين ان شاء الله عاو مو قال كينا وحان اوغ هادلي دونا قودو بدورا ما دام اتاي تريدا اسكو داي بوغاغي قالكا ان سو قادتيت هاديا بوغاغي قالكا سو قادتي كديب اسكو داي وحا كو شيغيو ان اد وحون ا كقرتيت معايلي اد يا اد اي مهم كويهن حتى عدد نهين تريدا ولغا ابي موقال كان او سي كما او كوغو سو غلاي اسكو داي قالينكاغا يبوغاغا ماركستو ان اودتيد او اوخ قولاتيد بعداما اينو نهاي ددان يرا لبا او كلا قادينا ماركستو اسكو داي ان اوناجيسيد روتينكاغا مالين لها سيدو كلينتودنا اسكو داي ان اد سميستيد غوليس ادربتيد سند كان إن جرتيد إن شاء الله هديه إلى هنا في أكو جرسيه نبكو روتين كاجا وناجي هذا بس ده بقى وناجي كرتا روتين كاجا وعكلا ما هن صباح دي مكي أسود توستيت لما أنتين سيدا بدو أكسون نهار ده لين هدي أنا هردة دو كل لابن صح مركل لك ريبو تريير وأنا هردة دو كل لابن صلاة الصبح مركي دو كذا كذيب محاكلو جد بون مركل waxaa u baahan tahay in aadan hurdada ku laaban salaada subax kadib maxaa yeelay isku day in aad salaada markaa dukatid kadib aad akhrisid xisib juus maqro wixii ku fudud akhri kadib intaas inta aadan sameyn koor waxaa in loobay inaad koor marisid kow salaadii markii aad xilli fiican aad soo kacdin isku day hortooro adiga muhiim jidan waay wuxuuna ka saarayaa caajiska oo dhan ayuu ka saarayaa marka cadaysatid caajiska dhan wuu ka baabaayaa xaqiiqda markaan ka hadlo marka salaad dukatid kadib waxaa sameynaysaa xisibkaagii juskaagii akhrinaysaa wa badeen waxaa laga rabaa inaad degsatid qodobo aanu imaano marka gooliska aan rabno in aad gaartid sideeba ku gaari kartaa horta waxaa jirto oraah ingiriisi oo dhahaysa you can't hear a target that you can't see معناها تهدد أن أرك كريم بما بجار كرتيد بي وحي ما بكو صورنا صباح دي واسوك عدا وانتا وعبتا وابحدا مقال دا أدا واسكا إمادا أدا أردي سدا إمانا إفورك سافور إسا غبغا وقال إسا تريدكي مضح أسوك حنونا يا حدان الله سيقا دان إسا كدب سوقي واسكا قبح إسا ما الله بحنا سيدا مركم سيا إسان سيدا كو قولي عن إسكو داي مركا إنا سميسيد قضب بدان كو وحلقار بينا دكستيد قضب toban qodob gaaraya yeenan ka yaraan in toban qodob laakiin isku day inay ka badnaadaan toban qodob waan ogahay shanta ugu horeysa si basiida ku qoreysa si sahlan ku qoreysa shanta ugu horeysa laakiin shantaas marka qortid ama saddexda ugu horeysa marka qortid kadib xoogo culaysa iman doona laakiin ha joojinin maalinta joojisid qoraalkaas waa maalin naftaada aad control weyday isku day marka tobankaas inaad qortid tobankaas marka qortid kadib waxa sameeyneysa saddexda ugu horeysa ama saddexda aad isleedahay waa qaban kartaa sanadkan dhexdiisa ama bishan gudaheed waa ku qaban kartaa waa soo qaadanaysaa meel gooni ah ku sii qoreysaa haddana waxa uu sameeyneysaa deadline uu sameeyneysaa deadline markii aad u sameysid kadib waxa leedahay bishan waa inaan ku bartaa xirfadda editingka bishan waa inaan ku bartaa macnaha kamerada ama waxyaabahaas wuxuu skills waa inaan ku bartaa sidoo kale intood waa inaad dhahdaa saddexdan bilood waa inaan ku bartaa ICT strategy waa ku baran kartaa cid ka hortaagan ma leh waxaan waxa yaalaan YouTube ku yaalaan adaa rabtidna mentor ah heli kartaa waa simple markii aad intaas aad qodobaysatid waxa ku soo harayo in aad joogtaysid qodobadaas markii aad akhrisid quraanka iyo sidoo kale intoodna salaadada aad dukatid waxa ugu horeeya waa inay noqdaan gooliskii aad qortay inaad arki kartid markii aad aragtid kadib ishaadu waxay qabanaysaa midkii aad isdhaahday midkii aad u sameysay deadline-ka oo ahaa bil ama laba bil ama saddex bil wuxuuna ku qabo midkii ay isdhaahaysay aynaha ugu qabanayaan jaa kadib adiga dhan waa baraarugaysaa waxaa leedahay okay waa inaan diirada saaraa isku daya marka inaad iska dhaaftaan riyo maalmeedka aad isdhaahaysid sariirta aana la jiifatid aad dhahaysid wallaahi inaad lacag sameeyo suuqan forex anoo lacag riya aanan dadaal lehen waxba ma tarayso waxaad u baahan tahay marka inaad nafta control sheet sidoo kale intoodna
aad nafta ku tababartid wax wanaagsan. Haddii aad naftu haddii naftu iyadu ay ku tababarto waa ahatay. Waxa u baahan tahay marka maskaxdiina iimaankiina inaad korisaan. Isku day marka inaad iskeeriska aad u badisaan haddii ay tahay forkis iyo haddii ay tahay iskeeris kale oo maanta aad ku guda jirtid. Isku day marka inaad xoog saartid forkiska marka wuxuu u baahan yahay juhdi iyo waqti. Hana u soo gelin forkisa waxa lacag sahal looga sameeyaa ha isdeen. Wallahi sahal ma looga sameeyaa lacag. Cid sahal uga sameeyaa malahan. Iska daaya marka lifestyle-ada fake ah ay fiirsanaysaan. Oo ku dhaha qofa waxa ku dhaha intaanan ka sameeyay. Ma oga laakiin tacabka iyo tiirka uu ku soo beelay intaas uu sameynayo wuxuu ku soo beelay juhdi iyo qarash iyo waqti aad soo galay. Laakiin maanta asiga easy u yahay. Adi laakiin easy ku maahan. Xaqiiqda markaan kaala hadlo. Isku daya marka inaad processka aad xushmeysaan. Waxaa yaalo haddii aadan awoodin mental inaad gadatid. Isku day in aad YouTube-ka ka baartid. Cilmiga adiga aad rabtid. Bad waa waana ka helaysaa. Laakiin ogow YouTube-ka wax kumbliida ma la soo dhigo. Ninkaas wuxuu soo dhigaa wax yar oo qofka u faa'iiday abis. Nin indha leh ayaana wax ka bari kara meeshaas. Idmeenis nin hore wuxuu soo bartay ayaa ka bari kara. Oo self-study-ga sii sameyn kara. Marka insha Allah muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iidaan rajayna. Hadaba haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqatay janaalka. Janaalka isku day inaad la gelisid sidoo kale intoodan muuqaalka aad sii subscribe gelisid. Peace Allah.